وأنا سلامي لما أنتين لأن يرأي وائل وائل بدن يبتشو كانوا ملأني أنا يوم بتشو كانوا ملأني مركا أدي أدي بني سلامي يا وحنكروا أدي أدي وما هنلاقي يا رجي هل كان يجهوري وأمانت استبتشو جاء وأنا بدن كده مدمين هل كان كسر شيء ذي وحنوقع هنا يا كسي بادي إلا لي تبرينا وبحرين وحالكي وبفعنا وحوية واجب صومالي وردن سارا لكن وفردو كفاية واحد لدي هذا أكراه لدي تذكر أردن ما وضع قبان كرا هوشا أما وقت أما هيان أما أما دارن بأو ما تعلا وهو واحد قفكو وحو حقا بان كرا وكل يفن كرا وحكسو ساري كرا وحاو تعليه مركها أدي أدمان رجع مركها وقمها نغيا وحانا لا يا هاي فرهنت وان هاي وحان قبان كرا قدام بي وقبان دورا هدي على إنه أدي أدمان وحان غفر حي عاوة افتح ماذا هل كان كم وقتا وانا ملك راكو عرق فهمتي وحان كيف يبقى شرر بضان ما كيف يبقى واتقا ودن كأنتي سبضان مرنا إذا عدها نقيستا تي في إذا نقيستا وحان نقيستا وريسي يدال لقا قال أيوه وحان نقيستا هديا لكورو يهي دولا اسلامين واسو وريسانا يوليه يقول مركا intaas oo idin waxa weeye wali ma arag runtii waayahan ima soo marnay aftaamada goobta aan ka dhigaystay caaw ima soo marin haday tahay maxamed bedeli haday tahay saacir iyo haday tahay adeelku abdul waahid haday tahay sheekh iyo il walba maana af soomaaligi aan anigu markaan barbaaray soo kacay lagu hadli jiray baa looga hadlay halkan caaw taa hadan ka gudbo waxaan maanaayaa aniga iyo magaaladan halgeysa la yiraahdo magaaladan halgeysa la yiraahdo markii aan imid oo ugu horeeyay cilmi baaris baan u imid ina yar baan ahaa dadayda waxba hadda sheegi maayo waxa hartaan isku geegeysaan inaad soo saarto waxay ahayd 1972kii intii aan badankii ma idna dhalan waxaan u imid meel aan ka bilaabo maan aqoon inta lacag la soo siiyo xoogaa wasaaradda waxbarashadu ayaa waxaa la yidhi halgeyse tago af soomaaliga markii lagu dhawaaqay weeye waxaad ka soo qabataa laba nin gowdhan ducaale iyo faarax nuur hadda waa kii idin sheegahay gowdhan ducaale iyo faarax nuur qole ay yihiin ma aqaan anugu mana danayn jirin waagaas dadku inay niman gabyaha ahaayeen wuxoodii la qorayo oo la keenayo ayaa la igu soo diray halkeys markaa imid si aan ku ogaaday baa waan ogaaday inay isaaq yihiin laakiin dan laga lahaa oo kale xataa buugga ku qori maysid qowdhan oo isaaqa ma oranaysid ama qowdhan oo cida galaa lama ogolayn waxaa la ii tilmaamay oday la yidhi ninkaasaa cida gale aad u yaqaan arrimihiisa oo qowdhan ducaale waa cabdiwaraabahan hadda yaalla oo xoog ah markaas cabdiwaraabe wuxuu ii keenay maxamed cabdilla waran jiro oo biliga ka keenay isagaa iyo haddii aan la kuu rabayaa nin la oran jiray nuur maxamed laangahay la oran jiray isna maxaa iga gidhiisha gabayga ahaan geeraarkii ahaa ninka laaway beerta xorriyadda hotel yaroo ku yaalo 26kii June la yidhaahdo ayaan degay weli markaa ma gaarin oriental baan usoo wareegi doonaa lacagtu iguma filayn aan ku dego oriental bil baana haystaa waqti labadii nin markaan dhameeyaan cabdiwaraabo ku soo noqo markaasaan waa labadii nin waa ka dhamaystay gabayadii waa ka duubay faarax nuur baa ihaa lasuyeena kace makhaali ahaado har wanaago hilib waa weyn laga cunaayo iyo baruur buu intay dhex geeyay wuxuu yidhi waryaar arabow war ninkaani wuxuu doonaya qowdha ducaaliye faarax nuur anagu qowdhan waa u sheegnay waxay seeda u sheegan marka
marka anigu waa yar yaraado yani abaa lagu xiraabaan leeyahay maogtahay, laakiin isagu danka ma lahayn, lamana xirin. Hortaad geysa markaas ay ugu horreysay, markii dambe oo aan imidna markii absoomaabay waxay iga horreysay markii lagu dhawaaqay absoomaaliga oo la yidhi magaa intaan reer baadiyaha la qaban oo la aadin, horta reer magaalka ha la baro afka farta sida loo qoro, afka cidna cid bari mayne, afka waa markaa waa ladnaa oo ma ahayn sida maanta yaha ma ahayn. Markaa waxa muhiim ahayd waxay weeye in farta la baro dadka. Markaa kormeer baan aniga nin kale oo madax ii ahaayo axmed ashkir bootaan la oran jiray naloo soo diray, oo inaan markaasaan ku dhinay ilaa berbera boorama iyo dhulkan baa naloo soo diray calaayaxa. Markaasna waa imid buuggeyga aan ugu jeclahay oo aan haddii la kuuranayay oo ku saabsan Ismaaciil Mire oo aan ka qoray 1947-kii meesha aan ku dhameeyay waa Hargeysa iyaduna, bal horta taa qabsado orientalka ay ahayd meeshaan ku saxay. Intaa markaan ka soo baxo, marka waxaan leeyahay maanta afsoomaaligii meelaha uu ku haray ayaa waqooyi ka mid yahay dhulkan aan joogno ayuu ka mid yahay. Waxaa la doonayaa marka in loo guntado gobollada kale oo aan arkay, wax aan ku arkay baan ku arkay laakiin oo aanan ka filayn. Waxaan waayay hal meherad oo af Soomaali ku dhigan, waa wada Ingiriis. Sidee baad caruurtiina uga dhaadhicinaysaan inay afkooda ku faanaan oo jeclaystaan haddaydnaan ku barbaarin markay yaryihiin? Anaga waxaan nala baray waagaan yaryarayn in af Soomaali uu ka fiican yahay afafka kale oo dhan, inuu ka baraaqisan yahay carabiga, iska wadhaaf adu afafka kale. Dee waa qab, laakiin cidna waxay buruuf garaysay ma ah, laakiin qab bay ahay. Ilaa nin raggii af Soomaaliga aad ugu dheganaa nin ka mid ah uu waagi dambe madax noqday, markii horena SYL ahaa, waxaa la oran jiray Cabdicasiis inuu xirsi, wuxuu yidhi magacayga saddexduba carabi weeye, saddexdaba Soomaali baan ka dhigayaa. Waa maxaad odhanaysaa? Cabdicasiis waxaa odhanayaa bidowaaq, ilaahay bidihii ilaahay weeye, bidowaaq waaq waa ilaahay Soomaalidu lahayd intaysan muslimka noqon. Marka bidowaaq iyo Cabdicasiis waa isku mid. Nuur wuxuu yidhi xirsi, Nuur wuxuu yidhi ifiye, bidowaaq ifiye, xirsina wuxuu yidhi qardhaas. Markaa wuu yidhi bidowaaq ifiye qardhaas baa magacayga la yidhaahdaa maanta kadib. Waxay muujinaysaa yani sida loogu dhaganaa afka. Maanta waxaa moodaa in laga faanayo Soomaalida waxa isku xirayaa oo dee hadda yani weli ay isku haysataa waxa weeye waa suugaanta ay wada jeceshahay oo dhaxalka ah iyo af Soomaaliga. Waa kii hadda sheegaya Maxamed bedel uu lahaa raxaweynti baa la yidhi afkiinu waa gaar, waxay cidda tirina waa naqaanaa oo hadda cid Soomaalida dan kale ma aha. Waxaas adduunka waxaa dhibay iyo Afrika, Soomaali waa isku diin oo waa isku af oo waa isku dhaqan oo waa isku hiddo oo waxaasaa dhibay. Afrikana lagama helo dad saas kama jiraan. Kenya waxaa jooga laba iyo afartan qabiil, mid baa Soomaali ah, laba iyo afartankaas. Soomaalidu waa hal qabiil Kenya, ma aha qabaa'il kale ma aha, waxay nooga fiican yihiin, laakiin hal qabiil markay yihiin laba iyo afartankaas hoos uma sarifmaan. Oo Kikuyo waa Kikuyo, wax cid kale ma noqoto, waa isugu mid. Innagu haddaan sa ahaan lahayn baan ficnaan lahay baan is ilaahdaa mararka qaarkoodu waaba la heshiin lahay oo dadkan wada dagaalamayo oo markii mid jaga loo dhiibo la yidhaahdo kaas ahaa waa reer hebel baa la siiyey, hadduu reer hebel yahay dee reer hebelka hoose ma aha. Marka dhibaatada halkaa ka jirtaana waa qabyaalada weeye oo dhibaataa naga haysata. Anigana waa isoo gaadhaa maalin kasta sida raggana sheegayo, dadkii qabiil baa lagu anqariyey. Weli waagi hore waxaan oran jiray dadka waayeelkaada qabiilka ayaa ku faran, ilaahay amarka dhalinyarada baa ka dartay hadda, maxaa yeele waxay indha dilacsadeen iyada oo lagu faanayo oo la barayo oo cadaawad loo abuurayo reer hebel iyo reer hebel iyo reer hebel. Markaasa waxaa lagu leeyahay ninkii la oran jiray idaajaa markuu idaacadaha tago waxaasoo wuxuu sheegaa reer hebel reer hebel ma sheego, waana benti ma dhagaysto, dadku buu ka maqla. Waaba waxaa la yidhi qolo anigu aan ahay baa la yidhi, reer siyaad baa la yidhahdaa. Markaasaa la yidhi
mid baa yii hersi adig iyo waalidkiin alla cadaab hersiga ree mudug buu ahaay saasa yo maxaa ka rabtaa si dadkaan ahaa mid baa wuxuu maqlayaa marka wuxuu maqlayaa iyadoo la leeyahay saasaa idaa jaa sameeyo saasuu ree hebel ma sheego isagoon weligii dhegaysan oo waxba iga ogeyn oo dhegaysan buu leeyahay haddii aan la kuri saas leeyahay ana markaasaan u sheegaa waxaan ihahay hebel soo adiga ma ah hebel soo adiga ma waagii dambe waa iska daayay waxaan ku soo koobay af soomaaligu suuganta soomaalida oo aan sheegay anugu 4.5 uma qaybiyo sida siyaasad oo markaan hebel sheego kuma khasbani hebel kale oo kasoo horjeeda ama ay col yihiin inaan sheego kuma khasbani maxaa yeelay suugaanta soomaaliduna horta wax qof keliya lagu hadlayana waa ka weynta waana ka badanta inkastoo hadda ay gabaabsi yihiinba dadki wax la weydiin lahaaba taasna halkaasaan ku xirayaa waxaan idinku gawaabinayaa dhallinyaradiinaas afkiina inaad u kacdaan runtii suugaantiisa aada u kacdaan suugaanta aydnaan kala soocino hebel reer hebel buu ahaa qarnigii 19aad in dhintay reer hebel waxba kama oga maanta waxa weeye murtidiisa adaa ku raaxaysanaya adaa wax ku qaadanaya waa xikmad waa inaad usoo dhaweysaa ama dhagaysataa sidii isaga oo yani aad isku qoro tihiin inaad sida aad u fiirisaa arrintan markaa wax iyadana ha rumaysanin oo wax ka jira lama arko cid aan u eexdo iyo cid aan ka eexdo dan iigu jirta midna ma jirto markii horeba qabiilku aniga macno agama fadhiyo haddaa runta rabtaan marka soomaalida reer ilaahay wuxuu ku ibtileeyey ninka la odhan jiray guhaad cabdigahir oo aan saaxiib ahayno ii imaan jiray xamar gurigayga oo yaa maalinkii dambe u yimid oo markaasa waxaa yidhi maalinkii dambe u yimid oo markaasaan waxaan idhi magaalada maxaa la lahaa waa xamar weeye markaas maxaa la sheegan yidhi xamar siiye war anugu ma dhegaysto marka soomaalida ana maxaa la waa horaa iska daayay buu oo maxaa iska daysa waxaan idhi buu yidhi war uu sido waxaasaa la yidhi weligay soomaali weydiisan maayey hadduu igula soo weecdo weeye iyo haddaan ka wiraa waan ka waalahay maxaa waay waxaan been ahayn yaanu ii wadinba baan idhi buu yidhi ma dhegaystuu yidhi mar kale waxaan u mahadnaqayaa xafladan raggi soo qabanqaabiya dhallinyaradii oo maxamed bedel haddii aan la kuuriya oo shalay keliya aan is aragnay inuu intaan abaabulo ay wax weyn tahay runtii waa ka mahadnaqayaa si isku duuba anigoo hadda lafa iyo u qaybinayn waxaa la yidhi cabdigahir baa buuhood la tego markaasay xoolo iyo waxunbay siiyeenoo waa usoo dhow aad bay usoo dhaweeyeen baa la yidhio markaasuu inta ka yaabay wuxuu yidhi maasha alla maxaan hagaagsanaa markaan lahaa maxamuud garaad oo fardaha madal ka jeelaya lagumood maqaamihii suraa madaxa shaalkii inantii maanaga maxamuud garaad naleedahay waa niman faarax garaad iyo axmed garaad marka waxba kala soo cimaaya aniguna aad iyo aad yaa u mahadsantahay.